han badan baa ugu jira in aan meel fog wax gaarsiin karo anigoo kaashanaya dadka maxaan ku raaday ismadii hore ee horeeyay uqaasha mutaalimiinta culimaawdiinta dhamaan dadka ku nool deegaankan kuwa kale maxaan ku raaday deegaan markaan leeyahay waan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa waan rabaa kaliya maaha siyaasad waa dhaqan intaan dhaqanka ka ogaahayna dhaqanku waxa weeye dhaqanku waxay ka taliyaan samaha iyo waxa weeyaan maslaxada bulshada ay matalaan buu ka taliyaa ninka dhaqanka saan anigu dee ku aqaano aniguna taa weeye taan isu taagay dhammaan dadweynahan sharafta iyo qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladan ah aana shubka ama caleemasaarka galada cabdillaahi axmed cabdi waxaan rabaa inaan kala qaado mahadnaqa horta marka hore ilaahay baa mahadleh ilaahayga ina abuuray ee haddana bini aadan inaga dhigay ee haddana muslim inaga dhigay baa mahadleh waxaan mahadda bini aadanku isu noqo ta ugu sarreysa aan idin naqayaa wufuudda ka kala yimid dhulalka aada u fog habeenada soo dhaxay maalmaha soo socday halkaa ka soo kicitimay si ay inooga qayb qaataan inoogala qayb galaan xafladan aada iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxa weeyaan waa idna sharafteena ilaahay ha idin sharfo waadna qiimaysana ilaahay qiimihiina kor ha u qaado haddii aydaan imaan lahayn xafladani sidan uma qurux badnaateen farxaddani may jirteen marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada qalbi faraxsan gamca furan ehelnimo xigtanimo darisnimo qaraabonimo xididnimo soomaalinimo iyo islaanimoba aada iyo aad baan idin soo dhoweynayaa tii la ii doortay waxaana hubaa han badan baa igu jira in aan meel fog wax gaarsiin karo anigoo kaashanaya dadka maxaan ku raahday ismadii hore iga horeeyay uqaasha mutaalimiinta culimaawdiinta dhammaan dadka ku nool deegaankan kuwa kale maxaan ku raahday deegaan markaan leeyahay waan ka hadlayaa Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa cid un maa ku dartaan kale baashdaa inuu koobina waa soomaali weyn anigu haddabaan isugu sheego anigu waxaan ahay qabiil baan maanta af qabiil baan ku hadlayaa laakiin waxaan ahay dadka jecel dadku inay madoobaan anigu waxaan arkay oo aan hadda noloshu ama cilmigu wuxuu saaran yahay faraguudkood haddaad doonayso wax kastoo cilmi aad u baahan tahay xataa inaad tv eegta ma baahnide gacantaada kuu saaran yahay baalkaa yar kumbi baalkaa yar baad riixisaa haddaad diin doonayso waad ka baran kartaa haddaad maadi doonayso waad ka baran kartaa wax kasta oo adigu kugu soo dhaca waad ka haddaad doonayso hadda inaad jigjiga aado waad riixisaa isaga ku tilmaamaya halkaa mar halkaa iskaa tuurayaa yes marka adduunku waa sidan waxaan uga jeedaa anigu waxaan waa yar ku ahay waxa ay leedahay midnimadu waxa ay leedahay nabaddu baan arkay waan ku noolaa nabad iyo midnimo hadda waxaynu nahay dadka soomaaliyeed waxaynu nahay dad aan tiradoodu badnayn isma haysano waxaynu leenahay xadad qabiilooyin baynu nahay xadad leh waxaan rabaa xadadkaa inaynu jabinno taasi iyadoon tusaale u ah aniga cabdillaahi garaad cabdillaahi ahaan waxa weeyaan waxaad iga fashaan waxa weeyaan nabadayn isku xidh inaan isku dayo anigoo kaashanaya oo deer isimaa iga horeeyay anoo kaashanaya isimada iga horeeyay ilaahay mutaalimiinta maxaan ku dhahaa culimaawdiinta anoo kaashanaya lana tashanaya in aan isku dayno in aynu samayno nabadgelyo aynu ka ridno dhulka aynu ku noolahay aynu dhulku dadku isu baahan yahay laysu tago magaalaba magaalo waa u baahan tahay qabiilkana ina dilay aynu cadaadino
qofkii dib geysta ay nuu soo wada jeesano waan aniga isku soo jeesan intay maqleysa iyo intay iga cusatayba ilaahay caafimaad siiyo ilaahay xanuunka haya ha ka kaxay ilaahay caafimaad ha ugu bedelo wiil iyo gabadh hooyo dadkan magacyadooda hayo waa sheeg milgo yuusuf caafimaad baa ilaahay weydiiyay degdeg caafimaad baa ilaahay weydiinaya ilaahay caafimaad ha siiyo degdeg ilaahay waxa ka baryayna ilaahay caafimaad siiyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam adeerkiin salaam calaykum waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wad keenshay sama maasha allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad